aabin markoo hore puntland dee aas-aaskeedii see ku aas aasantay jubbaland iyo kismaayo axmed warsame berahiir aale iyo cabdi shirir warsame guley maxay uu gul daraysteen inay jubbaland ka sameeyaan iyo kismaayo dooxada jubba maamul inay u sameeyaan maxay uu guuldaraysteen puntlandina maxay ugu guulaysatay in maamul ay ka sameeyaan puntland sagaashan iyo sideedii qoladaanoo qabsaday sagaashan iyo sagaalkii bishii lixaad kismaayo ayaguna sagaal sanood haysteen meeshaa maamul waa ka samayn waayeen sagaal sanae ku qaadatay inay maamul ka sameeyaan kismaayo iyo jubbaland iyo dooxada jubba axmed warsame barahiir ale adeerkiis dtor caddoctor cabdi shirewar sama gule puntlandina sagaashan iy labadii bilowday inay maamul sameysato sagaal sideedina waa sameeyaan siddeed sano ku qaadatay ama toddobo sano taarikhdaasaan ku hormarin kadibna waxaan ku xijin sidaan xaaxalkasaan u arko marka ugu horeysa bayskii sagaashan iyo labada sameeyey puntland maamul goboleedka u sameeyey oo aas aaska bilaabay waxaa saldhig u ahaa jabhaddii s d f oo ilaa iyo seventy eigt kii ka dagaalamaysay etoobiya iyo soomaaliya inta udhaxaysa iyo dad kaleo lagu daray siyaasiyiina ayaga marka dagaalkoodu wuxuu ku wajahnaa dowladdii dhexe iyo maxamed seebare sidaasaa marka ayaga gudahooda wax dagaalahoo ka jiray waxaa ka jira kii itixaadku ay ku qaadeen sagaashan labadii kaasna waa laga adkaaday ittixaadkii laakiin ree butantii dhexdooda dagaal ah ma jirin waxaa jiray dagaalkii dowladdii dhexe soomaliya ay ku qaadeen iyo maxamed sabare oo dowladdii dhexe ay dhacday soomaalidii qabiil qabiil u kala baxday labadii sano hore oo qabiil loo kala diriray dagaalkii qabiilkoo dhammaaday maamul u samayntii oy ugu hormareen maadaama ayaga dhexdoodu aysan markaas iska soo horjeed siyaasadeed oo weyn una ka dhex taagnee qoladan mareexaan oo janal axmed warsame iyo koreel barahiir aale iyo adeerkiis dictoor cabdishire warsame guleed waxay sagaal sane ugu guul darraysteen inay dooxada jubo iyo kismaayo ka sameeyaan maamul waxaa weeye waa dagaalkii geda ka dhacay sagaashii labadii oo ahaa maxamed saabare gedaha ka baxo way wateen qolo mareexaana oo xamar mucaarad ku ah maxamed saabare iyo siyaasiyiintii hore oo soomaaliya oo lahaa maanifeesto oo lahaa jabhadihii oo nimankan isku fikri ahaayeen oo markay xamar joogeenba seebar in rida ay qabeen oo mareexaanka labadaas qolo iskaashatay ayaa u sc na soo gelisay seebarna ka saartay gado dhalkii marka taageersanaa maxamed seebare xukunkiisii oo axmed warsame iyo barahiir aale iyo doctor cabdi sheree warsame guuleed

cumar xaaji masalle <laughs> ee gani uu la <laughs> socday iyo janankii cabdinaasir xaaji xaashi ayuu ka mid ahaa markii sia barabaxay cabdinaasir xaashi xaashi iyo gani iyo ay daxeen ninka la yidraahdo cumar xaaji masalle oo ay aadeen dhinacaasi cabuduaaq iyo mudug barahiiraalna u haray gedo oo qabsadaybu ku soo noqday ayadoo halkaa maraysa haddana waxaa yimid niman la yidraahdo sn f baa soo noqday oo yiri gedo waa nabad cawaq bay ka soo noqdeen waa cumar xaaji iyo gaani waxay ku soo noqdeen gedo waxay sameeyeen wax layiraahdo jabhala dhaho somali national front oo mareexaan barhiiraale waa iska joogay kadib nimankii waxaa ku soo baxay niman la yirahdo itixaad itixaadkii ayaga iyo waxaa diray sn f bariiral markuu arkay dagaal inay geda ka bilaabatay oo laba u kala baxay mareexaankii qoladii asaga kasoo horjeediya adeerkiisyaa barre oo mucaaradka ahaa iyo qolo cusub oo itixaad la dhaho ayuu wuxuu aaday kismaayooo morgan haysto kismaayuuu weeraray sagaashan o lix sagaaha dobo sgaadeed sagaaha sagaal bishii lixaad ayuu qabsaday asiga jalankiis axmed warsame adeerkiisna waa ku soo biiray doctoor cabdishiri kadib bishii lixaad sagaash sagaalkii maxaa ku xigay labadii kun labadii kun waxaa bilowday shirkii jabuuti cumar xaaji iyo gaani iyo raggaas waxaa la aaday jabuuti waxaa laga soo noqday labadii kun iyo kowdii barahiraali iyo axmed warsame oo kismaayo jooga iyo adeerkiisa cabdishare ayaa jabuuti markii laga soo gadoomay kismaayo laysugu yimid mareexaan oo dhan qoladii la oran jiray itixaad waa laga adkaaday sagaash dobadiiba waa laga saaray dalka s n f baa u saraysay gado sagaasha dobo sagaashan y sideed sagaashan iyo sagaal labadii kun afartaa sano jabuuti markay ka soo noqdeen waxay ka soo heleen wasiirka gaadiidka duulistiio hawada jagadii u sarraysay maraxaan la siiyey jabuuti intaasay ahayd ninyeereed cabdi gule fargayax ayaa ugaas cumar ku qoray cabdulqaasinna wuxuu yidhi intaasaa idiin hayaa ma reexaan wax kale idiinma hayo kadib kismaayo laysugu yimid cumar xaaji iyo raggii la socday waxay yidhaahdeen axmed warsame iyo barahiir aale iyo cabdi sheri warsame guuleed waxaad ku wareejisaan kismaayo maamul baan ka sameynanaa waxaad ku wareejisaan gani jenal gani ku wareejiya kadib waxaan sameyneynaa maamul goboleed janal gani uu ka yahay madaxweyne oo u qalma somalilan iyo puntland axmed warsam barhiiral iyo cabshir warsamo guda waxay yidhaahdeen meesha xabad baan ku qabsanay ciddai xabad nooga qaadaysa ha nooga qaado laakiin wawar iyo hadal waxba ku dhibi mayno sownimankii maxamed saabare ka saaray geda ma tihidiin sownimankii xamar maxamed saabare kasoo horjeeda matihidiin marka anagiio adinka xabad baa naga dhexeysa meesha gu kalawa mareaanmareean waggaran m sidaasaa loo <melodicolo> sameyn waayey oo mareexaanku uu guul daraystay in laga sameeyo kismaayo maamul goboleed kadib waxaa yimid nimankii la oran jiray al-shabaab oo korna magacana al-shabaab ka ah hoosna irir samaala ka ah oo ah dir iyo hawiyo iswata isaaqna madax u yahay al-shabaabka ku-xigeenna hawiyo uu yahay ayaa marka qabsaday sagaashan iyo sagaalkii meesha la dhaho kismaayo iyo jubbaland madaxweynena waxaa noqday ninkii al-shabaabka xukumi jiray oo ahaa sheekh shariif she axmed cabdullahi yuusuf oo daarood ahaana meesha waa ka baxay wuxuu iska aaday yaman aad kun saaakii baa dhammaaday eh, labadii kuntobankii baa dhammaaday labadii kunyo ko tobankii daaroodkii waxay keeneen oo kenya ka soo kaxeeyeen ciidamadii kenya ka wasiir gaashaandhiggana waxaa yuusuf xaaji oo ogaadeenahaya daarood ahaa si irir samaale oo ku gabanaya al-shabaab ay daaroodka uga qabsadaan kismaayo iyo jubbaland sidiibaa kenya u joogaan iyo axmed madoobe oo aa utoaaddetoan barfesor gandi brimister cumar cabdirashiid -e jalankii booliska cali madoobe ay u sameeyeen maamul goboleed jubbaland la dhaho axmadoobena oo tii belefka ay wateenna ay markaa u yiraahdeen meesha ha la saaro madaxweynaha loga dhigo sidiibu weli u joogaa axmadoobe ah intaa waxaa ku xiga ciwaankaygu waxa weeye xalka puntland waxaan kasoo horjeediyey for pointy v xildhibaanada daarood for poty v waxaan ka wadaa labadii kun soomaalidu waxay wax ku qaybsadeen maamulka dowliga qabiil nasab dhalasho shan waaxood weeye for ponty v waa afar waaxood iyo bar shan ka dhig marka barka buux shan qabiil ayaa wax loo qaybsaday shantaasba anaga daarooda waxaan kanahay hal qabiil halkanagii qabiil marka maamul goboleed maxaan hadda haysanaa soomaaliya iir samaale waxay haystaan jabuuti waxay haystaan hargeysa waxay haystaan caasimadii soomaaliya e muqdisho waxay haystaan hir shabeelle oo hadda hiiraan inay goayso oo cali jaytagoynaya ay ku socoto oo maamul ay samaysanayaan xawaadle iyo intii kaloo hiiraan degta abgaal iyo wixii raacana oo kurayaana ay kusoo hari doonaan shabeellada dhexe jawahar intaasoo maamul goboleed baa irir somaali leeyahay oo xamar baal so, ugu baallayso koonfur ugu xigto xaggaasna jabuuti ugu xigto waana isku xiran cool yihiin waxaana waa yeel u ah ninka la yiraahdo magaciisa ismaaciil cumar geele waxaa ku xiga muuse biixi waxaa ku xiga xasan sheekh maxamuud waxaa ugu hooseeya ninka la dhaho cali guud laawe irir somalia halkaasu maraya daaroodna marka muxuu haystaa maamul goboleed jubbaland waxaan leeyaa meesha puntland daaroodu marka warkayga aad u dhagaysta maanta warkan aan ku hadlayo qalbiga iyo dhagaha u sii daayo xeerkii jabuuti oo ahaa soomaaliya qabiil iyo nasab waxa ku qaybsato maantay maamul goboleed waxaad ka haysataan maamulka puntland kismaayo waxaa haysta ninka daarood ha ahaado ku kalo mareexaana oo ha ku xigo maxamuud sid aadan laakiin meesha waxaa haysta oo xoogga meesha jooga iyo bawarka waa kenya markaa lama orhan karo daarood bahaysta lama oran karo laakiin waxaa la ohan karaa madaxweynuhu waa ogaadena waa daarood jubbaland kan ku xiga waa mareexaan waa maxamuud sied aadan laakiin maamul uu nin daarooda ka taliyo daarood keliyana degan yihiin waxaa ka jira buntland markaa or ey ka waxaan uga midnahay waa buntland hadda ka horna warkaas waan sheegay dhowr bilood ka hor daaroodku soomaalida waxqeybsiga for wuxuu hadda uga mid yahay oo ku jiraa waa inay puntland leeyihiin haddii puntland burburto qaar waxay raacayaan dirta daaroodka qaarna hawiya qaarna digliya marifle dadka raba marka inay xal ka keenaan puntland iyo dagaalka garowa oo aranjan iyo siciidani ka dhexeeya waa in horta maskaxdi maanka iyo qalbiga ay ku hayaan asalba nasabkan daaroodka la dhaho halka maamul oo hadda ay ka taliyaan soomaaliya oo ugu jiraan or pot qaybsiga wax qaybsiga inuu buntland yahay hadduu burburana meesha ay ka baxayaan oo soomaliya noqonaysa otwankii oo foor ahaa oo daaroodkale siir isku bedelaya marka waxaad kala dooranaysaan ama buntland in la burburiyo oo siira noqotaan daaroodo anbutan in xal loo helo oo jirto labadaasaa maantay shan iyo labaatanka juune labaatan labaatan saddex xisaabtanka soomaaliya forbon j jabuuti lagu sameeyey halkaasuu marayaa maxaa xal ah marka ma waxaan taaginaa sheekadii barahiir aliyo axmed warsame iyo adeerkiis xabad baan ku qabsannaa kismaayo kuwana ay yidhaahdeen siyabara waa inuu ka baxaa mataqaanaa gedo inuu ka baxayo garbaharey waxaan wax la samaysanaynaa mataqaana soomaalida kale oo marka labadii meel wada joogtaaba inta dhexooda is qabsadaan qolo saddexaad marka ay meeshii qaadato mise labadan isqabsata waa loo garqaadaay si cadaalad loo garqaadaa qofkii qaldanna waa la qabtaa kii saxanna waa la taageeraa haddii laba jeer mareyxaan ku guul daraystay gede iyo kismaayo bal ree buntlandow adinkoo labadaa dhacdo qoorjabka mareyxaan dhexdiisa isqabsigiisa ka faa'iidaysanaya bal buntland maanta in xal waara loo helo oo isan burburin ha laga taliyo aniga marka ra'yi dhiibishadeedii baa soo hartay ra'yi dhiibishada waxaan ka bilaabayaa gooja cadde maanta xabad baa ka socota ree buntlandio gooja cadde oo garowa u muuqata iyo laas caano oo garowa u muuqda waxaa ka socda xabad ay wadaan jabhadii asanam iyo muuse biixi ismaaciil cumar geele ninkii la yidhaahdo xashi maxamuud oo xamar u fadhiya oo irir samaale oo ku raacsan oo aamusan oo raalli ka ah cali guud laawe oo raalli ka ah qoorqoor waxaan uga tega hayaa barbaan leenna annaga mareexaan baa madaxweyne ku-xigeenka ah majority na habargidir weye anaga mareexaan baa tirahaan galmudug kuxigta marka qoorqoor saasaan uga tegaya macnaha talada galmudug waxbaan ku leenahay nin mareexaana ku-xigeenka qoorqoor keligi ma dhaqaajin karo laakiin cali guudlaawe iyo xashin maxamuud muuse biixi ismaa cumar gele ira samaal barnaamij la yiraahdo iyo dagaalka gooja cadde in qolono laayaan dhulbaaanti gooja cadde ku laayaan qolono daawadaan labana ay laayaan muuse bixiyo ninka la yidraahdo magiciisa ismaaciil cumar geelle cali guudlaawo iyo xashii maxamuud ay daawadaan heshiiska irir somaaliya halkaasuu maraya waa in marka ninka xabad ka ridaya garowe ama siciidani ha ahaado ama aranjan ha ahaado waa inaad ku tala gashaa xabadda aada garowe ka ridayso waxay guul u tahay jabhadda asanm iyo muuse biixi iyo ismaaciil umar geelle iyo nimankan villa soomaaliya fadhiyo iyo jawhar oo irir samaali waxay guuldaro u tahay daarood iyo for ponty iv marka xisaabtanka adiga kursi baan rabaa siciidin iyo annaga aranjan ciise maxamuud wareegiisii baa la soo gaaray caqligu inta yuusan ku dhammaanin meelo kale oo caqli ah waa inaad fiirisaan ood qiimeysaan oo xisaabta ku dartaan xalka marka waa kana sian anigu u arko buntland waxay ku soo dhaqmaysay in heshiis lagu ahaa markii qofka xilka u ka dhammaado in doorasho la galo baarlamaanku doorashadaas uu go'aamiyo saddexdan qolo oo maxamuud saleebana isku beddelaan wareega woo hadda cismaan maxuudba ah wareeggii ciisa la soo gaaray saasay abaaanaar sano ku socotay cumarna cabdiweli maxamed cali gaas baa ahaa siciid deni b ku wareejy cismaan maxamuud cumarku ciise maxamuud waxay leeyii wareega nagii wey taas waa tii abaaaaarsano ay ku soo socotay puntland qodobkaas ha la qaato oo ha la sii wado waa rayi siciid deni xilkiisa markuu dhammaado da january na xilka ha ka dego nin ciise maxamuuda ha qaato taa waa xal xalka labaad waa in siciidani ninka la dhaho laba sano oo doorashoa loo kordhiyo lana yidraahdo labadaa sanaa dhamaysanaysaa mana tartami karti waa kaa xiran ya tartan dambe oo buntlandi madaxweyne u tartamto waa xirayna labadaa sanona adiga siciidani waxaad diyaarsataa xisbi xisbigaasood la aadda soomaaliya ee fila soomaaliya maadaama madaxweynihii baramister aad rabtay wad kusoo hunguuday halkaas u diyaarso labadaa sano oo madaxweynaha kumeelgaarka tahay labakuitoana xamar ka tartan adou madaxweynehi barmister u tartamaya anagana namacasaalameh anagoon dagaalamin oo heshiisa naga tag labadaa sano ou xisbiga diyaarsanayo sicidani oo ku meelgaarka reer puntlande ha fariisteen labadaa sano shir ha u fadhiyeen barnaamijkan saddexdan maxamuud saleban isku beddelayaan labaatan iyo afar sano madaxweynaha puntlandi ha u beddeleen xisbiyo saddex ah saddex xisbi oo cusub ha la sameeyo oo siciidani oo qayb ka ahayn sidee loo sameynaya saddex xisbi marka oo buntlandi u tartamaysa waxaa loo sameynayaa qaab nasab iyo abtirsiyo baa loo sameynayaa aniga marka raayigeega waxaan dhihi lahaa oo sheekada ka bilaabi lahaa nimankan la dhaho harti dhulbahante iyo warsangeli fiqishini iyo nimankii ahaa madhibaan garaad sc ha dadajiyeen maamulkaas maamul goboleed ha ku dhawaaqeen adinka reeb bu taladini cilmii ca caqli iyo dhaqaalo iyo xoog iyo ciidan waxaad siin kartaan siiya gooja cadda ilaas caanan la difaaca nimankaas ha ka baxeen puntland adayga maamul goboleed ha samaysteen maxaa soo haray puntland inteeda kale inteeda kale ayaa waxay samaysanaysaa saddex xisbi qaab nasab baa lagu samaynayaa marka qaabkaan buu noqonay nasabka marka ninkii la yidraahdo maheri ismaaciil odada adeerkanaa wabeeneeye tabale saddexdaas xus bay samaysanayaan waxaa la raacinayaa lagu darayaa qabiilka aawe oo laandheeraha mataqaan maxamed harti maxamed harti laandheeriisa aawe iyo axmed harti oo gashiis laah waxaa la raacinayaa saddexdan maheer ismaaciil nimash niman ka la yahahd wabeneeye iyo tabale waxaa lagu darayaa axmed harti oo gashiis laah afartaasa waxaa lagu sii darayaa aawe laandheeraha maxamed harti waa aawe aawe ilaa laga soo gaaro xasan talareer waxaan xasan talareer ka ahayn abtirsiyah oo aawe laga soo bilaabo waxay ku biirayaan meheer ismaaciil wabeeneye tabale axmed harti oo dashiishla ayay xisbi samaysanayaan xisbiga kwaad waa kaas hartida soo hartay haddaan dhulbahantay ka saarnay warsangeli waxaa soo haray saddex ninoo kale oo hartia saddea nin oo kale hartiya waxay kala dooranayaan ina ama raacaan oo siciid hartiya raacaan maxamuud harti oo warsangeli ah ama waa ina maxamed harti iyo axmed harti oo dashiisla ay raacaan waay ku xirnaanaysaa degaanka ay degan yihiin saddexdaan lafoodoo kale qoladan udbalacag waxaan kasoo qaadnay maxamed harti iyo axmed harti qoladanka iyo ninke maxamuud harti waa ad saddexdii udbalacag xaggaan dhignay qoladii afarta ahayd oo siciid harti ugu badnaa oo isku bahda ahaa siciid hartan ka soo qaadnay saddexdii kale oo hartay ilma harti ahaa ama ka isku hooyada yihiin ha raaceen oo siciid harti dhulbahanta ah oo ss ha ku biireen ama hadday degan yihiin axmed harti la degan yihiin maxamed harti ha ku biireen ama maxamuud harti haday la degan yihiin oo warsangelya haku bireen ayaga nimanka degaankooda da degank degan yihiin ha ku go'aan qaateen baan qabaa markaan hartii ka soo gudbay waxaan u soo gudbay nimankii aha meheri ismaaciil oo adeerkano ahaa iyo wabeeneeye iyo tabale aawe intiisa aan ka ahayn xasan tal reer intaa xisbikooda ha samaysteen xisbiga labaad waxaa laga soo bilaabayaa xasantal reer waxaa lagu imaanayaa maxamed ibrahim xasantal reer ilaa maxamdibrim nta udhaxaysa ayaguna xisbibay samaysanayaan waa xisbiga labaad maamed ibraahim keligiisna xisbi buu noqonayaa saddexdaa xisbi ayaa buntland laga samaynayaa labada sano oo siciidini aan siinay ku meel gaarka kadibna waxay noqonaysaa in saddexda xisbi loo tartamo ayadoona xisbiyada hal qabiil u badnayn ayaduona xisbiyadu sidii maxamuud saleemaan saddex xun o walaala aysan ahayn laakiin ay tahay laga soo bilaabo meheer ismaaciil ilaa lagu yimaado